وياي ورالي ها اندورك شوته بردي هذا اول ما تجي لو يقف ما يقوصط ورياي مسلا سدي ديسا ها ينادر والله ما قوصن ما جرت ينادر ورياي اه ادغو اه ولي ما يقوصط وهذا يقوصط ميا كنت بردي له هذا ما استري ولي قف بات هي ادغو سقوصو وخ نقو ادغو سقوصو يا ما اسمان ورن ورياي هرت ما شقيسا ما انغو ها ولي ما شقيسا ما شقيني وما حاجه شقيه انت تدوم مريت هذول مريت سكتاغي او حسين بلحين القف هي قانين يو كره عيبا سيده ييغمي او ارض يا قوسي كغه حد اه حدو ما انت اه تلفتي دوكسين الله ينادريسي يا دارو لكن ما سكبتي سيده قف يا قوستي وريا اه طلب كسين يا قوسي كاني وحان كبا اه دغيسو اه ما انت لغا بلاو اه ما انت مالين مت وا مالين لغا بلاو اه بري كو حغتو اه وا شقتيس كو وا شقيستاني وا شقيسانيا ها اي وفهاد ينمداد يا رجلمادو ku shaqaysanaysa ya ku shaqaysanaya ayad ku shaqaysanaysa ayi ma shaqaysat wax ma soo la soo baxay ma shaqaysat ah wax ma la soo baxday ah ma tabacday ah ummad ilaahay oo dhameen eh markaas saqoosataadu eh baa ummad ilaahayda qoonsiga la daba taagantay la baryeysa qofnaas ku waaqoosanaysa qofkii aduunka ugu wanaagsanaa baa lagu waaqoosanaya marka tabacday wax noqoto niyo ilaa hadii kale bacad ma yaqoonsanaysa haystayday eh shaqayso wax qabso wax la soo bax aqoonsi ba haraadina qofka adduunka ugu wanaagsan la saqoosatay adigu iska bilow isa qoonso ma saqoosa ma isa qoosato dadku way ku qasbay waa ku qasbay hadii kale ninkii laantii u saaraa dabada ka garaacay ay la soo jabtaa doqona niyo inaadir way hay inaadir hay saayel saahay war kale kale inaadiru war waxay oo inaadiru waa sidaa san yeelayay waa tabcanayay waxbaan la soo baxayaa inadaru laakiin adigu qof ma aqoonsataa wariyahay shaqaysan kuuriyo adigu saqoonso horta oo shaqayso wax noqo wax la soo baxo tabac hadal waa ku sidii maana kula talin waa yeynaad oo maxaa tir qof aan in shaqaysanin war qof aan shaqaysanin waxba maaha qof aan waxba ahaynina cidna ma qosto isba qosto waxba la aantuba waa shaqalaad iyo saqoonsalaad hay'adaynaad oo inadaru tani waa قالينا ها ان سياسه يلي تهاينا دسايه اه والله اسك خفيفه قالي يلا سلا وش قيسنيا وش قيسو كبح لي وحن كبح سقوصو